waxaanu soo gaarnay qaybta ugu muhiimsaneed barnaamijkeenna si aan u dhegaysanno walaalkeen martidana noo ah cabdiraxmaan cabdi shakuur mar waa hogaamiyaha xisbiga wadajir mar waa xildhibaan mar waa ergey gaarka ee abaaraha ee dowladda federaalka isla markaana kulamo ama soomaaliya ajaanib ha noqotay irdaha usoo garaacaya sidii arrimaha abaaraha lagu gurma lahaa mar waa reer london tan igu xiisaha badanna waxaan isla lenahay reer arsenal oo galabta saddex helaan ku badinay liverpool wixii naga raalli ahaada marka walaalkay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame magac miskiin lagama aha aad iyo aad oo mahadsantihiin sacabkuna waa xaggiinna بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد مركو هروا حوم هذا علني يا هي أد ألف تراست قدون كذا يحبني هذا أنت ومناسبة دان رنتي قيمها بدن سوء أقاسمي كان الشقة عملك سما فلك وحان كالوم هذا علني أدتكينا وقتك نغالي أسوء بحيي oo awada munaasabadan ka soo qayb galay si aan iskaga warsano duruufaha dalkeena ka jira iyo wixii gacan aan ka geysan karno dhowr maalin ka hor ayaan waddanka Ingiriiska imid waxaana ka imid dalka Canada waxaan u imid inaan madaxda dawladda Ingiriiska ah aan kala hadlo si gurmadka abaaraha dawladda Ingiriiska 2017kii waxay laf dhabar u ahayd in Soomaaliya ay macluul ka baaqsato dawladdi hoggaaminaysay ahayd samafalka xaggiisa oo haddii ta adduunka in dhaqaale laga raadi iyo dowlad ahaan dhaqaalaha ay bixiso intaba iyo waxaan advocacy-ga la yiraahdo in dhaqaale adduunka laga raadiyo 2011kiina sida la sheegay dowladda Turkiga iyo madaxweynaha Turkiga wuxuu ahaa qofka u soo jeediyay dareenka adduunka ee Soomaaliya waddankiisana wax weyn uu ka qabtay marka in ayagana ay gacantiina siiyaan oo garabkiina siiyaan wixii ayaga ay bixi karaan inay bixiyaan wixii advocacy ama qareemid ay noo sameeyaan wadamo badan ay saameyn ku leeyihiin hay-adaha weyn oo adduunkana saameyn ayay ku leeyihiin in arrintaas aan kala hadlo iyo warbaahinta adduunka ugu saameynta badanna dalkan ayay ka jirtaa oo waa ogtihiin oo la socotiin oo aada adduunka saameynta ugu leh loo dhageysto inaan ayagana aan nagala qayb qaataan because annaga hadda dhibaatada dalkeena ka jirto laba isku darsatay underreported iyo underfunded labadaba dhaqaalena looma hayo dhaqaalaheedu waa yar yahay lagamana waramo marka in laga waramo runtii fursad qaali ii ahayd inaan hal maalin idaacadda b b c da laamaheeda kala duwan telefishinada iyo raadiyaasha ugu yaraan waxaan u malaynaya lix interview ayay i qaadeen wax weyn u ahaa marka inay indhaha adduunka ay usoo jeestaan mid saddexaadna waxay ahayd hay-ado badan oo waaweyna halkan saldhig ku leh inaan adigana aan la kulanno hay-adda save the children oo uga mahadcelinaya halkaana noo marti gelisay inay hay-adihii kaloo dhan dalka ka shaqeynaya xagga weliba abaaraha iyo humanitarianka inayna isugu keenkeeneen oon xaaladii dalka aan ka kala shidaal qaadanay waxaa kaloo intaas waa intii aan dowladda Ingiriiska iyo hay-adaheeda iyo miidiyaheeda aan ka rarnay midda afraadna waxay ahayd inaan idinka aan kulanno sababtoo ah mar kasta oo dadka ajnabiga ah oo wax warsano waxay dhahaan waxaa qabtiinta diaspora aad u weyn oo aada u tiro badan saameyn badanna leh waa inay ayagana qayb ka qaataan arrinta gurmadka abaaraha marka waa u xisaaban tihiin dadka adduunku waa inay ogaatiin sababtoo ah 1.5 bilyan iyo diyaasbaraha soomaaliya ku daraan dhaqaalaha soomaaliya markii la isku daro lacagta ay bixiyaan dadka diyaasbaraha ah ama qurba joogta loo yaqaano way ka badan tahay deeq kasta oo soomaaliya adduunka siiyo ayda ka badan marka laf dhabar u tihiin dhaqaalaha dalkeena iyo horumarka dalkeena intaba laakiin waxaa la rabaa taas waa midkii caadiga ahaa oo bil kasta aan reerihiina iyo faamiladiina iyo dadkiina ku caawisaan ama maalgashi aan ku sameysaan intaba laakiin midkan xaaladaha gurmadka oo degdega waa ka bedelan yahay asagana waxaa la rabaa si gooni ah in aan maaragtay aan uga qayb qaadano taas inaan ka wada hadalno oo isku dhiirigelinno
safarkayga qayb kamid ay waa saala socotaan dalkan wuxuu kamid yahay dalalka jaaratiga aasaasku ah ingiriiska 173,000 oo jaarati ah dalkan ka jira dadkiisana waxa la yiraahdaa 11 bilyan ee sanadba ku bixiyaan jaarati inta anaga kanahay ina isweydiino waay waxaa loo maleeyaa dad badan inay dadka muslimiinta sadaqada ay aad u kaliyood ay bixiyaan ama ay muslimiin sadaqad u badan inay u haystaan laga yaaba laakiin muslimiintu waa laga sadaqad badan yahay waxa ka sadaqad badan dadka aan muslimiinta ahayn saas daraaddeed la rabaa anaga nafteen inaan barano dhaqanka jaaratiga xogaa dhaqankaas aad uguma fiicni runtii inaan isku dhiiro gelino oo barano dhaqanka jaaratiga aan barano aadan ugu farxay gabadhaas walaashay 9 sano toban ka baan bixinaysay waa culture waay dhaqan waa qofkiina isku inay yar tahay inay weyn tahay ma aniga de ingiriiska iskuulo nool dadka community ka shaqeeya ahay intiina badan waa isna qaanaa wajiyan aqaano badanan meeshaan ugu jeeda maalin baan shir ka qayb galay looga hadlay markay dhacday 2005 Soomaaliya markay qaraxyada London dhacayeen yaan shir u tagay booliska commissionka booliska isugu keenay dadka muslimiinta ah ee dadka kale ee communityska dhan muslimiinta kaliya aan muslimiinta ka socday laakiin communityska oo waxa la isugu yeeray kala duwan gabar yar oo u maleeyna haday u boodato 3-2-5 u dhaxeysa oo Jewish community ka socota isoo ag fariistay marka waan sheekaysan intaan commissionerka sugeynay waxaan ku yiri maxaa ka shaqeysaa waxa ugu tiri small organization oo saas la yiraahdo kaarkeeda ii dhiibtay yaan rangareeyaha ugu tiri maxuu qabtahan ku yiri waxay ugu tiri waxaan ka shaqeeyahay tiri joornaalada ingiriiska ka soo baxa haddii wax ku saabsan dadka community ani aan ka soo jeedo Jewishka ah ay wax ka sheegaan yaan indhaha ku hayaa tiri maxaa qabataa maxaa sameysaa markaas kadib waxay tiri joornaaladan soo gataa spreadsheet ku liiraado waliba kuwan oo waweynka kuwaasan soo gataa tiri xafiiskiga aan keenaa waan wada akhriyaa subax ilaahay keeno haddii wax antay Jewish ah ama wax anaga naga dhan ah ay sameeyaan maxaa sameysaan ku yiri waxay tiri mailinkayga waxaa ku jira social media aad markaas looma aqoonin emailka aad loo yaqaan mailing listigeyga waxaa ku jira tiri 10,000 qof oo community geena kamid ah markii aan ku arkay tiri wax dhib ah oo dadkiiga lagu sameynayo ama anaga dhib nagu ah email alert aan diray tiri ka bacdi maxaa dhacaya markaa waxay tiri dadkaasu kulligood hay'adda sharciyeysa Ofcom aad dhigi jiray hay'addii oo sharciyada dalkan joornaal miidiyaha u qaabilsan yaa u diray ay u diraanay tiri 10,000 kun qof oo markaas maxaa dhacaya ku yiri waxay tiri hay'adda sharciyeedu waxa waa 5,000 haday complaint keento 5,000 qofood in joornaalkaas lagu qasbo inuu ka noqdo wuxuu qoray ama uu udaar ka bixiyo yaa ku fangareeyaa erin waxay tiri 10,000 min halbaan bixiyaan 10,000 qofood aamin halbaan bixiyaan tiri xafiiskayga aniga gabar kale oo assistant iyo oo aan hay tiri mishaarkeena iyo kirada xafiiska 10,000 ku dabarnaa tiri oo markii waxaan ku yiri hal email iyo hal baan ya joornaal ingiriis isaga celisiin haa igu tiri halka email iyo halka baan laakiin waa organized meeqa markaa waxaan weydiiyey averagely meeqa markaa fariinta u dirto message-ka anaa draft gareeyay tiri email-ka u diraa ayaga waxay u diraan email-ka waxaan u dirayaa hay'adda sharciyada sameysa warbaahinta ayaga u diraa meeqa averagely waxay tiri 25 kun average aad dirtay tiri complaint ka dirta meeqa loo baahnaa 5 kun intaas xafiis yar fadhiisa intaas dalka ku haysta communitygaas 300 kun waay dalkan aan markii ugu dambeysay anagana muslimiinta oo waliba la yiraahdo tirakoob sax laga ma sameeyin 3 milyan ay ahaayeen maalintaas markii amalka hadduu yar yahay oo organize yahay oo consistent yahay oo joogto yahay wuxuu ka qiimo badan yahay wax kasta marka laakiin maxuu u baahan yahay dhaqan anaga de hadda daaris debikaas la sheegay 5 pound ama 10 pound ay ku jirto waa calculate gareeyay 1,000 xoogaa waay gabadha intay bixisaa dheertaa 9 sano khair Allah siiyo laakiin inuu joogto yahay wax walba ka muhiimsan anaga laakiin waxa weyn ma qaban kartaa maya iska dhaaf ah kugu soo dhacaysa markii faraha ka qaad laakiin waxa sirka oo iskor koraya bal gabadhaas fiiri hal email iyo hal pound 10,000 qofood
لعقت أوض بحياني تري دارد بده كحري من هلبا ونبحيان أنا كنت كنا إيش صار عادي تري بشي كنت كاس كنا أمرك حافز كي يسأل رجع أنكم معمولا إيه هكذا إيميل يا جارديان يا جورنالا أركيسين يا جورنالا وين الدل كان إيه دت كاس سجع ليان هذا ودي سومالا مشان في ديسين الكونسبيرس الدل ودن كان هاي قرلا سا هيست دونت هاي دونت وروح دوني سا هاي مالا شقة تعلم مش ها وشقة قرلا دوني سا هاي سا مجرته مرك وحن أبا هناي رنت يا إن كربا قلب كلابات إن واحد داخل يبحنته وإن كل رجلنا يا إن صدق هذا وحكون عكس الله ما أركم وحاجة الحديث مرة بقصور دعاء رنتي أو مركي ما أنت قيامها قفك مركي ميزان كلا قاضو حسناتك سيئاتك لا بدوا قفك حالي وحكنا ما أنا حساب حسناتك وحصهرة يا بس سيئاتك يا حمانتي يا صهريس قفك يو ولول سن حديث لا يا جرساس يا هالمر وحوينا جك قصور دعاء ميزان وبالانس جرينا يا هوس ودقايا كي سيئات كور سوق هذه حسنات كي قفكي مركو وشو يا محا حديث كسوي معني سأها مركز عليه صدقة على بحده واي بركو أضوء دباتيسن أو شيتسن أو دين لقولي يا هاي أو لا تكجرا هدي أكام كا تمون كل باتون كوس غير صور دعوة كلا واي مركز صدقة هذا وحفي عن واي هرت أنا بحنا وحنا كمان نقصامان رنتي تاس علماء كهذا شيء محا كلا صدقة هذا لجرو أن إنكروا أنا جو حواي dowladdanu daaqay bixisa dibadeysiisa daaqdu ugu bixad tahay ku bixisa mtaqaniin ukraine ku bixisa ashurtan idinka linka qaada taxi bayrisaatiin marka la kulmay foreign officeka labaduba isku jiraad waa isku daray qaybti international development iyo arimaha dibadda intaba waxyaalaha runtii ii sheegay waxa kamid ah in Soomaalida enough active ma aha qasib wallahi dowladu saa u dhahay that disorganized way enough active no ma hada laakin waxay dhahayn anaga waxay dhahayn meeshan shaqaalaha rayidaanahay wasaaradahan aan joogna waxaan ka shaqeynaa go'aanka waxa iska la siyaasiyinta dadka siyaasiyintaana waxay ka shidaal qaataan constituencies ka way deegaanada wa marka hadii aad baris subax intina la balan qaadin ina email qof walba u qoro MB constituencies oo yiraahdo waayan abaarta Soomaali ka jirta dowlad ingiriiska daaqad ugu bixinayna ku filan ambigo ogtiin inii ma sheegay wuxuu qoraya wasiirka international development tiga wasiirka international development tiga haday ku dhacdana wuxuu ku qasban yahay inuu ka jawaabo qas hadda aad waxa la yiri 400,000 anee lambarka ma aqaan intuu yahay kasoo qaad 300 ilaa 350 ku ogaa Soomaalida ingiriiska degan haday konta gunkiliisa active u shaqeyso daaqada ingiriiska ee Soomaali siyaan waa ziyadi kara bikaas ashuurta idinka linka qaada laakiin sidii aan ku qaada lahayn leenaga maqan bas oo qaada lahayn dawladda intaas la u baahanahay kaliya inaan active ahaano oo wax yar aan dib lahayn jaaratiga marka waxaan ka rabaa alpha trust in kaliya lacag ka aruus dadka ma dadka sida ingiriiska lacag looga qaadana waa inaan ka shaqeynaa ayda naftii waliba waa in sheega shaqadaas waxa ku fiican second generation anaa ku ma fiicnin first generation ka fadhu ku dirki siyaasada ku maranahay second generation ka waa shaqadaas dadka yaqaan ayaga halagu shaqeeyo way qabsan karaan wayna yaqaanaan sida loo qabto laakiin maxay u baahan yihiin in dalkooda lagu waramo loo sheego waxay qabanayaan la tuso ayaga waa u fircoon yihiin hadda markaan tagay waxaan ku farxay Minneapolis waxay ahayd second generation ka aad u shaqeynayay jiilka labaad ee dalka ku dhashay waa dadka aad u shaqeynayay runtii marka pressure in la saaro MBA-da siyaasiyinta in pressure la saaro hayaraysanin walaalayaalo waa muhiim adey muhiim u tahay hay adaha wadankan degan waxaan dhahdin maxaad dalkii ka qaban kartiin volunteer gareeya ha waxba dhibsanina way ka shaqeeyaan ama hay adaas way dhaha ama anaga inaan kala saarna ma hay adaha dalkan degan u volunteer gareeya volunteerigu waa muhiim hal saac laba saac siya dalalka Soomaali wax ka qabta hal loo haday tahay bisha cas haday tahay safe haday tahay adaa dalkan wada degan kulli haday tahay Oxfam kulli doow inaan ka qayb qaadanaa sababtoo ah waxa dhibaatoonahay waa dalkeenii waxa loo gargaarayaan waa dadkeenni taasna inaa ka qayb qaadatiin waa raba waa arin muhiim ah oo runtii dadkeena 7 milyan ka badan hadda abaartan ay saameysay dulka lama wada tagin laakiin deegaan kasta meel aan ka tagay bay dhawaan ka bilaabay buuro burte saasan u socday baar dheere doolow cadaado saasan meel u tagay ayna dowlad goboleedii dadkii noqdeen hadda ertaan marba inaan meel dowlad goboleed ba meel ka taga isku dayay dadka aad ay runtii ay u dhibaateysiin aad ay u diifaysiin yihiin xoolihiina waa ka dhamaa 3 milyan oo neef hadda marayaan dadka xoolaha dhintaa dirtaan dadkana dhibaatada haysta waxa waaye ma u tababarna
إني ما مشان أسد كوده بقولنا في الدولية لا بقولنا في الدولية ور أبارة سعط الرب مد إني كذا ما نقار جذو قار كله كسف جريس ضدك موت وبرنا حوله هالمرة أسوي تاجني كوده لما أنا يا قفكي سد عادي بقولنا نف لا بدي بقولنا نف هالمرة كده ما نيسا صورنا كإنت كإنتفاعين مرك حتى إن كباستي بلدن لوسا ما يقول الله تبارك أو عجلين لوسا ما يمهم أو عجلين وضدك وحول أسد كوده شيء وما مشان حتى إن لو وعي قليل إن وحلا سي كلية مع دتك إن لو وعي قليل الله شجع حتى أسد كل سوء ما مر لا يعني أيضا نفتي إذا ومهم وهاي هل مليون إيشان بقولوا كم إذا وعروف تكاس أبارة أي نباتين يسو هاف مليون كم إذا نهاد أول ريدو كجيران نفق الدر خوفك ممكن نفق الدر جارنا بس وحتى راشينك وحبو متراء وحبها هي عن تجوني أه أو عن تذا نفق الدر لو كبا إن لسي وعدتك إن دتكاس نباتين إذا كي وحين كسوع يال إذا كا أونول إذا كان وحوه هايستا إذا كا أوراقن مركا إنا كنت على قشام ماي سو وحكو عوكرتو ولو بالشق تمره النبي سو ماهن تقول جاهد بالله كذي هل بنا حتى بقيل هذا دي دوني لقيران أذيك أجرك هذا سعود أجرك مركا سوا كه ليسا ما شو ربع كبحو طبعا سو مالد وكان اللي بات بدينه أبارتو ديجان كستوا ساميسي لكن سامين تأبارتو واسكومت رب العانتا اللي بات هذا لكن ده كأكل النقول ما هكال نقولينه وحلاقيها بعد ضد إني فاهملة ذودا بنان كأي جوان قربها يكون بدينه إني وحتري كران ضد كودا ضد أي كويرهين أنا هذا أصغرنا سواء مالك كومونتيز قبائل واي ضوا كوير قربها ضد كودا وحديري كرين ودبعت ذا يكون بدنته إسعاونت سواء مالك ذا قرها ويكون كل دوينته إسعاونت إن لسجر جارو أو حلا إسستي ضد سواء مالك كل قرن معه وكل دوين مركا ضوا النقول oo unugu dhibaatada unugu oo gacan helaynin oo caawin helaynin marka dadkaas u baahan naftooda inaan aan caawino qodobka labaad oo rabo inaan kala hadlo maxaa marka abaarahan anaga maalinka san ugu soo celceliyay oo ogtiin biyo baxo abaar fatahad abaar fatahad abaar waa dowlad la'aanta kooy ka tahay ha dowlad la'aantu waxa dhibkan haysta kooy ka tahay waxay laba ka ah inaan khayraadkeena ka faa'iideysan karin maalin kasta waxa ku iimaanaya hadda dalka gudiisa joogto boqolaal dhalinyaro ah oo jaamacadaha ka soo baxay oo graduate ah oo qarkood master haystaan oo shaqo la'aan ah ilaahay waa hadda idinka waxa u maleeynaa qofkii saaka shaqo u baahan inuu ingiriis shaqo weynaa ila ma mareekada intaan joogi hotelkan deganaa waxa la yiri saddexdii maalin maalin la nadiifinaa maxaa dhacay dad shaqo lama haydeen Starbucks ka faa'iido dhan drive through waxa maxay dhahay drive through aanu wada qaadanaya kafeega aw shaqaal lama hayo dad shaqeeyaan la yahay dalkeenana dhalinyarada 175 bulshadii waa dhalinyaro meel ay ka shaqeeyaan ma haystaan markaas maanta dhan waxa lagu barashay geerina qofkan shaqo geey kan shaqo ii geey intee shaqada ka imaanaysa maxaa hortaagan waa dowlad ahaan laa dowlad shaqo abuur dalkii awoori kartaa ma jirta kabaasidka maxaa kale hortaagan waa qodob kale oo socdo waa argagixisada nimanka argagixisada ah oo dalkeena ku habsaday oo adduunka intiisa kale iska soo qaaday oo anay kaliya hadda nagu haray argagixisada meesha hadda ugu active san tahay adduunka intiisa kale markii la xisaabo waa Soomaaliya anaga nagu soo hartay kaliya at the same time rajo waxa jirta ah oo hadda yidiilay soo gashay adduunka in dadkii Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen argagixisadii way yidiilay waxaas ayaan daraa in anaga Soomaaliya rabno inaa mishikaas fashilino ama qaarnaga mid ah wa ogti Afghanistan waa laga soo dareeray laakiin dadku yaabeen hadda aniga waan safraa New York Brussels oo socda London ee mid Canada aan tagi wadamada kale oo Yurub aan maraya dadka marka la sheekeyso ajnabi waxay ku leeyihiin look Soomaalidu war Soomaalidu waa serious nimanka waa iska cilinaya dadka Soomaaliyeed dawladdu waa serious laakiin annagii aan u moodaa inaa dhaxdeenii qaarkeen ay ka abuurayaan waxa loo baahneen oo laga yaabo in political scoring tahay ama ujeeddo kale ay tahay maaha yididii la jirta maanta adduunku waa nafeerinaya dad Soomaaliyeed oo hubka inta qaaday iska cilinaya Iraq argagixisa waxa ka dhameeyay ama macawis leeyde ama hoos guntu leeyde Iraq dad noocaan iska cilin argagixisa anaga afka carabiga jecelahay moqtay saxwa leeyna saxwa marka afka carabiga Soomaali aad u jecelin waxa ku leeyin saxwa waxa leeyna Iraq ka jiro ha ku
وحتى دليلها جرى وقتها علماء إسكندية سحوة العراق يقولي أف عربي اللي يقول هاي سحوة برار هواي مثلا وحوينا مرك دت كان سوماليات مركز تسكت ديان إن أرجع سد إسكندية هذا ولا جبهي دول ذها جبهي ها ما إن إسكندية هذا معه لكن ما أنت دولة دي أبو ديارها وصف جوارك الجهد هذه مركز دولة دي الهايو شعب كي الهايو الدول كي نكتاجر هايو صوب أرجع حسن أوسي دول جوي كرت عمله صوب المهنة الشغلة أو نوكر عمله صوب أنا خيرات كدل كي أنا كجرة الدهن يمتك كرك سارا أنا وفا يسكرين مجرد وحنا هر تاجن وأرجع حسو وحكلا معه ولبا أرحن عن الحين hadda koran waxaan aqriyay nin mareekan oo baaritaanka gabar buu ku qortay dukumeentiga laga soo qaaday Usama bin Laden markii la dilay gurigiisa ilaa iyo 4,000 oo dukumeenti isku jira ama text ama qoraal ama clip ama wax la duubay wixii adiga dukumeenti loo yaqaan ee la soo aruuriyay marka qaar waxaa laga dhigay declassified banaanka loo daay gabadha markii waxay ku sameysay baaritaan waxyaalaha aan ka aqriyo waxa kamid ah in أسامة بن لادن أودي دنا إن الشباب اللي قدروا القاعدة وحنا كودي دنا كهذا الشيء قبل لمرك وحيد تري بروتالة تقول حمان تود ها أسرع قديم كجوجي ضد كسي أودي لا يان ومضى أقو ما هذا يان أسامة قديم كجوجي ها ضد كسر ما جوج يا كودار مرك يتري دواهري يا كودار كسر بروتالة مكت أرجع سنة حتى وكان أحر رونته سو موجود ها ودي دي طبعا جاري أدر بدر إن قاعد أدر وكد دي دي ومدة مسلمين تا إدت كأبريدة الليل نسي إسكناف وراح مرك كواسة نوجو أحر ملح وادت ككل قفوات هل ما اللي قدي لي أحب قلب سنين ولا الأرض يرجع يسامها وعبرش هذا يلا قف قصة صومالي وهل دورة أما دو سياسية أما دو أقوياء هي أما هادو دكتور هي أما هادو إنجنيير هي أما هادو قناعسدي هي دتكي والله هي ها مال عيسى دتكي قف فيه ولا ما أركو إلى علمية إجورين كواس مركا قف كربا إنه إلى ليو أما كم مرسيو القبيلة لا تقال ما القبيلة لا تقال ما هي أو قبلة لا تقال ما هي أو ديانة لا تقال ما هي أنا أنا وين كنت أعرفنا وحقد جعلها أبوان ماذا أولا هي سهل ألفا كل إنيهين هي سوء أرحان درهاد أرقحيسة إيا سيء وحييهين إيا قاد درهاد هذا إيا دادك سيء أسل عيان إيا دباتيني أمد أقيستين هي سهل إني أهادان هادك بعد أباهنا وأبوانينت إيا سوء كعان وأبوانينت فردان إيا كعان هادين كك عين إيا سوء كعيدينك وإني أبوان هذا ألفان هي سوء عصب أرقحيسة اللي سيء إلاي وماشي من التبو لما لها ألفان بنان كي جوان سوا عبسان مجرتو جهاد كي كميتها هلقن كي كميتها سوا أبقى مجرو قفا نفتي سبعينو هاي نبضونا نفتو ربعين هاي لأن ينا نفتو ربعينيس قبضار هاشيك كدوه ذاك دقال لما سوا قف مراح علاي أبقى مجرتو لما بقى جرين سوا لما بقى أنا أرجع حسن مجرتو وإني أبوانا ذا كعان وفنانين تهدك بعد أبدلان هي سهن كلاو أصوى نغرين عمركا نبض نغنو هي سهل لي سجع إلا أرجع جحسلا وإني بطان وإن نمانتن عن دفاعنا عن تاجرنا أدي أروح أرجع لها دتك كل أنت يقول سجع إلا أرجع جحسلا إن ما قال الله يلو إن سمع الله سمعي إن تاريخ الله سمعي إن هل بينك ولا الله شرف ولا قيمة يو سيدتك لو وجود يسدان طبعا قفل بواد لمن هي أجلون ليه لكن واحد كل من هنا ليكو حرنته أدوك ما أنت رجوك قبى إني سومالي أرجع هذه إسقى علنيسو إني سومالي سويت جيستي إني سومالي أي ما أنت دتك هذه أي أبرايسين سمين أيان وإسقى علا أيان دتك المهم اللي جورع أي مالك استومر سومالي الدين تين ذيك سمعتي كدي لأن سومالي بوقتها هو الدين إيه قبيل لما داس لهينا إيه سومالي ما دي سد عليه سمعتي كدي لأن هل إسقى عليه وجب قبيل كي إسقى عليه أرجع حسو من هو إني شجع الشباب كا قبيل كي كأركا إنه إسكع إلا يبناك يا كمرايا كي كأركا إنه إسكع إلا إنه ودليسنا يا كي إسكع إلي كرانا
كي إنه إسكي عليك يا رأي درانا بناكي كمرايا ولي حتى هدي بلوك يسجل جواه سي إذا بلئ لهم عاملها كما حد قد بايان لكن كي أي أركان إنه دوليسة كران ويدوليسنا صوتوا ضد كان هو ضد جاهلين ضد تابرا معها ضد دول النمية قانا معها ضد أقوان لم معها ضد دينية قانا معها حي قانا لم أركو هذا هو أغري ساحة بين الأفعال وكي قرد هذا أغري ساحة أنا قرآن أغري نسي أمو ذان ضد دينية قانا معها وما لين دينية قانا ما هي قانان دين لأن يرى أنت ولا بدو عكو قرطان وإيه نقارن سيان واي العين سيان إن الدين كده واحد مركي اللي صور قبته أنت الوشين كل وده سمع متك مين ده الدين قانا من الصلاة قانا لكم يجرو لكن طبعا قف لأن يرى أولد كيس أنا بربارين أو ظروف هذا كبر باري إنه بروت للقناة قفل بوقتها ظروفها كين هاي أرجع حسدا ما أنت عن حسنا إن أسك قادنا واسك قادينا الى اذن كيسا اذن كرا وحالين كرا ان هذا كحشونين او اد قرب استاكتين او اد دادكين او نغطين قرب او نغطين ادون كنا عن سمعات او كسبانو داد كينا عن كرامدو دو كسو علينو داد كينا اما دلالك عن بقربها فوق يورو يا مرايكا انها وحكو بارتي جينك داد كنا الى نيريهين مالا هيا داد بغلق يتباطا لا يرى ادون كميلا غيرا يمجرد ودماذا هادو وسترانكا البحا كل يودان داد كودو وايجد ودا dadnaleera meelay ki jiraan oo isku community la isku halna ah fursad ay weyna ka haysta lama arko maalinba meelaha soo mareenay maalin weelayaan haystay maalin qabaalaan haystay maanta waa maalinta argagixisada iska xoreyno dowladnimada nimajeeda iyo kaasma ah issue intii shabaab la iska celinayo intii argagixis la iska celinayo intii mid dad qirxinaya la iska celinayo in aanan la gabaad siinin oo aanan laga xishoonin oo aanan taageerno ayaan rabnaa waa maasantii milyan cusub aan bixinaynaa ingiriiska la fiiri ka warama la yiri lacagtan bixinayna tii hore iyo tan 150 milyan waayay tii dabaa laba dal isku dhaqaale ma isku midna ma dadkiisana isku dhaqaale ma laakiin at least maryaabli sabeen kan tagay ururka saano kale tijaaratiga ah anaga xafiis ahaan dadkan wacyi gelina qareema u nahay afkoodan ku hadalna laakiin ay alaha rabna ama international ahaan soomaalida maadaama aysan care iyo ICRC iyo saf jildren ay soo waxsiinaynin hay'adaha ay waxsiinayaan localka ay aaminsan yihiin kaas 200,000 rees gareen of course dadka ee Mareykanka ku dhaqaalayn in la bixiyo shaqada jaaratiigana aan barano jaaratiigu waa shaqo inaan barno u baahan dalkan ingiriiska 600,000 u volunteer garay saacada hadda hay'adaha internationalka u volunteer garay in volunteerka iyo jaaratiiga dowlad casri ah oo dhan baartada ay ka kooban tahay waxa ka kooban tahay ganacsiga gaarka loo leeyahay private sectorka iyo state-ka iyo voluntary sectorka waa saddexdaasba dalka saddexdaas waa ganacsiga gaar ah iyo dawladda iyo dad voluntary sectorka u shaqeeya marka inaad uun aad yaboodo oo tabarucdo waqtigaaga xilli kamid ah oo samafalka aad geliso waxay ku tahay wanaag waa ku tahay adiga naftaadana relief aad ka helaysaa soo toqofal caawinaysaa oo dhibaataysaa marka dadkiinana ogaada waana maasantii sida aad uga soo qayb gashay munaasabada waan imaad cilniya alfa tarasti iyo fanaaniinta intaba entertainment-iga sameeyna ayana waa maasihiin laakiin hadda ka bacdi waxaan rabnaa heeso ku saabsan gurmadka abaaraha iyo la dagaalanka argagixisada waa maasantii أتي أدوم حسيني هاي ولالك يا عبد الرحمن خلبان الجامية إرجعي رايلندن أنت بسقاط وعندك سوكو